war saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxa lagu soo dhaweeyay go'aamadii ka soo baxay shirkii lagu soo gabagabeeyay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kaas oo u dhaxeeyay madaxda dawladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka ka jira waxaana madashu ay sidoo kale tilmaamtay inay rajo wanaagsan ka qabaan in shirarkaasi ay guulo ku soo dhamaadaan qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxa uu dhignaa sida tan madashu waxay soo dhaweeyneysaa dhammaan qodobada la isla qaatay ayna ugu muhiimsan yihiin inay doorashada ku dhacdo waqtigii loogu talagalay iyo in lagu heshiiyo nooca doorasho ee suurtagalka ah taas oo loo saarayo guddi farsamo waxayna madashu adkeynaysaa in guddigaas lagu heshiiyay dhaqso loo magacaabo ayna ka hawlgalaan arrimaha farsamo ee loo saaray si loo gaaro heshiis loo dhan yahay oo ka turjumaya xaaladda siyaasadeed ee dalka waxay madashu soo jeedinaysaa in gogosha la ballaariyo ayna ka qayb noqdaan saamilayda siyaasadeed ee saameynta leh sidoo kale qoraalka madasha ka soo baxay ayaa waxaa lagu xusay madashu waxay ku adkeynaysaa madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay si dhab ah u fuliyaan qodobada lagu heshiiyay oo dhan iyaga oo gudanaya waajibaadka saaran sidoo kale madashu waxay ka digaysaa in laga cagajiido xaqiiqda iyo halista ka dhalan karta haddii aan heshiisyada la galayo la fulin madashu waxay muddo dheer ka hadlaysay muhiimadda ay leedahay in heshiis siyaasadeed laga gaaro arrimaha doorashada waxayna madashu ku celinaysaa mar kale in waqtiga ka haray muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ah uu yahay gaabsi ayna waajib tahay in shaqo badan la qabto waqtiga yar ee dhiman ugu dambeyn madasha xisbiyada qaran waxay ku celinaysaa mowqifkeedii ahaa in doorashada ku dhacdo waqtigii lagu heshiiyey si wada ogol ah waxayna madashu ka digaysaa in dalku galo firaaqo dastuuri haddii aysan doorashadu waqtigeeda ku dhicin laguna heshiinin qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ku soo aadaya xilli magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug lagu soo gabagabeeyey shirkii u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka kaas ugu dambeyntii laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa 8 qodob oo ay ugu muhiimsanayd in doorashada dalka ay waqtigeeda ku dhacayso Yuusuf Cabdullaahi Maxamed Goobjoog Muqdisho